مايركا عاصمدة سومالي لان هرجيسا عبد الرحمن محمود عيديد سولتيلكو او اي هريره فليان قار كميده اسكاشتده غاديد ليده مغالده كدح شقيسا غودها عاصمدة هرجيسا ايا وحاو امر كو بخيي مايركا عاصمدة هرجيسا ان غبي هان بلا جوجيي نوع والبا او يهي غاديد كددوينها اي كدح شقيه غودها عاصمدة in laga bilaabo labada cishe ee ida leeg joojiye gabi ahaanba waxaan ugu horeyn halkaasii hadal kooban ka jeediyay qaar ka mid ah gudoomiyasha iskaashatooyinka gaadiidka oo iyagu fariin u diray iskaashatooyinka gaadiidka ay matalaan kuwaas oo ugu baaqay in gabi ahaanba la joojiyay isku socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya caasimada waxaana ka mid ah hadaladoodii waabirta waxa weeyaan dawladdu ay soo jeedisay oo ah in labada cishe ee waxa weeyaan ciida inaan wax bas leeyahay shaqeeyeen baabuurtii kale waxa weeyaan tagaasid iyo barabogas iyo waxaasina ay ku jiraan sida dawladdu iclaamisay taana waxa sababteeda waxa weeyaan keenay waxa weeyaan xanuunada waxa weeyaan iminka taagan dadka faraha baas ku haya nooc wal oo uu yahayba waxaan halkan uga soo jeedinayaa inaanay shaqo jirin gabagabadiina maayirka caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid solteelko waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyey nooc walba oo uu yahay gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya gudaha caasimada in la joojiyey noqon doontaa waxaan leenahay markaa ciid mubaag baan leenahay ilaahay camalkii hay naga aqbalo aynu kusoo jirnay ee soonka iyo salaadaba ahaa ee loo isticmaalo nooc kasta oo loo isticmaalo gaadiid dadweyne in la joojiyey oo labadaa cishe iida ayna soconayn kuwa u kala baxa magaalooyinka iyo gobollada oo iyagu haatan lasii joojiyeyba kuwa magaalada gudaheeda markaan usoo noqdo oo kulan waagbaahineedkaygan ka khuseeyo la aqbali maayo qoyskaygii baan sidaa haddaad fitis wadatay iyo haddaad wadatay bogobogasiyo haddaad bascaasiyo wadatay cabdicasiis xasan saal somnews tv hargeysa